magaca ilaahay aan ku furaynaa bismillaahi la yidhaahdo, annagoo inii rajaynayna inaad rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam odhan jiray, tafaa'alu lkhayra tajiduu, khayrka optimist ka ahaada waad helaysaanibu odhan jiray. Ujeedadeennuna waxay tahay inaan khayrka unugu tafaa'ulno, aan wada hadalno waan heshiino bay soomaalidu tiraahda. Halkaasaan anagu dhignay arrinka. Waxaan idiin rajaynaynaa wax taariikhiya inaa ka soo baxdo wada hadalladiinaas, iyo joogtayn aan joogtayno inta aan magaranaysaa yoolka dadka wax u talinaya, dal u talinaya, ummad u talinaya, wanaagga kolkay iyagu isla helaan. Wixii kaloo dhan waa waxa weeyaan details baa la yidhaahdaayo, wax macno ay leedahay ma jiro, laakiin niyadsamida iyo walaalnimada unbaa yaa laga bilaabayaa oo laga dhaqaaqayaa. Qaraarka aad qaadataan waxa aad ima garanaysaa ay ka wada shaqaysaan waa inay noqdaan wax ummadahayna wax u tara. Odayada halkan joogay waa intuba niyadsami baan ka aragnay, labadan oday waxaan sheegay, iyo labadaa oday iyo labadan oday, kii ugu weynaana waa ka jooga. Nin wax loo tilmaama ma aha, isaga wax laga gurta mooyaan. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo walaalnimo.